faafinta iyo wasiirka awqaafta u dhameeyeen arrinkuna buuxdiisu wax weeye aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan adduunka waanu qeybinay qaybaa la saaray dibadda intaa laga helo gudaha intaa laga helo dadna halkan ay munaasabaddii dhexdeeda kaga yabooheen haddayna meesha kaga kacayn dee lacagtaa soo shubaan de meesha kaga kacayeenna magacyo waan xaadirin doonnaa cashaa dambe anu xaadirinta kama cabsoodo waan xaadiriyaa uun hebel hebel intaasu ballanqaaday ma keenin dadkaan u sheegaynaa haddee annagu ballanqaadka isagaa dhiibay leh ninkuya anu gaar ahaan waxaan usii xirsaanaa dhinaca waxbarashada waxbarashadu kamaanaan harii laakiin qoondadii loogu talagalay way keentay waxbarashadu laakiin jaamacadaha way dhiman yihiin dhowr jaamacadood mooyaane way dhiman yihiin jaamacadahana waxaanu ku borinayaa in qolo waliba ay keento shan iyo soddon jaamacadood weeyaane xoogaa aan toban gaari baa bixiye intii kale waan sugaynaa degdegiina u keenaan oo labaatan kun baa laga doonayaa ardagiiba laakiin inta badan waxay dhibaatadu da ay saamaysay in ka daynay mooyaane inta badan ardayda yaryarayd iyo sengadariyaashu way bixiyeen waanan haynaa anagu intana nagu talagalay qorshe ahaan intana siyaaday ka noqon doontaa insha allah ujeeddadeenna waxa weeye markaan adduunka isku keenno inaan wax maxaan qaban karnaa markaan idhaahno maxay intana tari kartaa maxay goyn kartaa halkeen ku aadinaa taasuu dambaynayaa hindise ma samayn karna haddaynaan adduunka isku keenin shalay waa arrimanay waa wada fadhinay waan arrinkii aan gebagabayno adduun waxaan helaynaa aan isku keenno wixii wax inoogu warsanaa inaan ka raadinno han dabagalno bisha august kolkay aakhirkeeda tahay aan gebagabayna arrinkaas aynaga dhammaystirmo waxaasaynu haynaa qof walba wuxuu bixiyey dadku waa lasoo bandhigayaa barbagaande la dooni maaye hebel hebel intaasuu bixiyey iskuul hebel intaasaa laga helay heblaaye intaasaa laga helay dibadda intaasaa laga helay inta badan qaadhaanku haddaan markaa meesha lagu qorin jeeg halkaa golaha un buqrinku kaga kacaa golo lagaga kici maaye nin weyn baa hadlay dad weyn baa hadlay madaxweyne horteed bay ka hadleen cashaa dambe waan yeedhinaynaa hadday ku shubi waayaan dadkaan u sheegaynaa waxaan leenahay qorshihii iyo ujeeddadii laga lahaa si loo gaadho ha la keenaa adduunkii la ballanqaaday hadduu dibadda joogay waad ogeydeen tv yada laga hadlaya habeen walba aniga shan boqol igu qor aniga kun igu qor aniga lix boqol igu qor lixda boqol aduu soo diri waaye maqnatiis baan ku haynaa inagu ninkee suudan ka hadlaya jeebkiisaan kaga soo qaadanaa huug kaalkan jooga inoo dhow labadoon huug ku qabanaynaa kuwaas waa inaga fog yihiin kuwan halkan balajgareeyey adduunka badan yaan qabanaynaa waxaan loo howlgelinna lama helo wuxuuna waa dhaqaale aad qof jeebkiisa ka soo bixinayso ma hawl yara ma hawl yara arrin hawl yar ma aha nin walba ka yar meeraysa wuxuu leeyay talow inay kuga dhaafto oo nin hebel yar bixiyo oo lagaar kaaftoomo waan leeya kaaftoomayaa ma jirtee intaynaan isku soo gelin ofisyadiinna lacagta ku soo shuba haddii kale anagoo soconaan imananna sheeka dambe waxaad ballan qaaday ee dadka u sheegtay waad ka baxday baan odhanaynaa waan ku naadinaynaa sida maxkamaddu u naadiya maratay dacwadaha hebel hebel dacwad baa halkaa uga furan dacwad baa u furan baan odhanaynaa waxaan aakhirkii gebagabadii odayaashaa dhammeeye dadku markii horeba iyagaa ballan qaaday iyagaa abaartii hore taakulada ka geystay ganacsateedeenu way mahadsan yihiin shirkadaheennu way mahadsan yihiin maantana wixii ay ballan qaadeen waan uga fadhinaa dadweynaha kalena waa uga fadhinaa ujeeddada shirkanna waxa weeye inaynu hawshii dardar gelinno oo iska dhammaystirno oo dadku wayna sugayaan halay nagu maqan yahay leeyihiin maxaa la wadaabay leeyihiin dee wax adan la hortagnaani dadkii haddaba waxay wax inoogu dhinnaayeen aan yar dabagalno saabcadna han keenno arrinkeega halkaasuu marayaa waad salaaman tihiin idinkuna waad mahadsan tihiin idinka laftiina taakulo inaga doonaya qolihiina yarare anba afka ku hadlo afka ku xoojiya anba adduunkeenoo nin walba oo laga rabaa calaa maqdara doolarka tobanka kun kulli waxaan ula isku daray hal malyuun oo qof hadday laba doolar shubaan laba malyuun oo doolar hal malyuun oo qof hadday labaatan kun bixiyaan waa laba bilyan oo shilin soomaalilana lacag galbaad moosaan marka la isku daro laakiin haddii afar qof uun la eego afarta qof sheeda ma inaga baxsan dee haa dee way waxiiba weydiinta badanaysa
مركاو وحلا إلى ذا وحلا كذا سرما بدن دبي بيا لقى كذا بلى دبي بيا دبي ما تكانا صديق لو سر سرو ديك بخايا عيا إنه ديك بحيسا مركاني خوب بحسن يا شادم بيه بحسن كنا خير علينا بلوشة ده دينو ناي نقول بوا وترك الجوك جلي كريا كجلو نكشيلك هليا كدولار كهليا كطبان كهليا كبقول كهليا أرجو فري هاي سوقنا ده اللي يربى اللي جليه وبخاردي مريسا وبعدله مريسا يهلاو شبو وحي عاد بحيسا ووحكا خسارية ماها وح أجر أتكهلي سويا وح ولالك أتكو قرقار سويا تعاونوا مركز عاوني إلهي ونعاوني إلهي نوحك الرجيننا كم هات خير قبطه إنه نقول الصو وابعرها يسو سودا إلهي إنقصو فرطو إنقونا أرن كيني أينو كوك عناي إما دحوينو كودا واقي إنا كقدا باينو وأنا وحون هدينو وأدون كنو نيجيا أدون كي وحيلي المحيسكو كينين تضبا مليون يدور بقول بانو مانيين كوب حضي أبارها سومالي ودن عشيدو بي شيئي فاني ينو شان مليون بان دي بداكا كينا بيدان يو قودا طبا كنا لغبا بيهن قودا كاريال بيك لا يستعمل ملعاك بيسا زينا يا إنك نوح لعاكتا انت بدان بحيواتلكي قودا هويا وقال عسا تديني وشرائي جيني أدبو ماتسيين شقالي هيني وارد ديني حسن نسكو جيسان إما كانا تيو مرسو جيسان نايو إن شاء الله انتا ينكر رومبوي نوصو بحي وحلو بهاي هاي إنا فردي يكا كانو وهوش الدردر قلينو أنا قلنا كباها نسوك الشرمي بشاوان هبيني دار بوان شقيننا هدي الله إلا آخر كانو حنسو ليماننا قدر كاسا إنو هلني هلقين كو آدينا شاوكو هبون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.